baaq ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka aqalka hoose ee heer federaal ee Puntland ee boqolkiiba soddon waxaa toddobadii bishii saddexaad 2022 isugu yimid kulan haweenka Puntland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Puntland ay ka qaataan dhammaan arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaaraha, nabadaynta, ka hortagga colaadaha. Waxaa sidoo kale lagu xusay ka maqnaanshaha miisaska go'aan gaarista, taasoo caqabad aad u weyn ku noqotay horumarka bulshada, ragaadisayna helidda nidaam dowlad wanaag ee dhammaystiran. Kulankan ayaa waxaa ka soo baxay baaq ka kooban shan qodob. Haweenka Puntland waxay uga mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaasha dhaqanka, tixgelinta doorka haweenka iyo ilaalinta qoondada haweenka ee boqolkiiba soddon. Haweenka Puntland ee isugu yimid madasha waxay u hambalyeeyeen dhammaan gabdhaha soo baxay ee labada aqal, waxayna ugu duceeyeen in Allaah u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee la saaray. Haweenku waxay ku baaqayaan kana codsanayaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaasha dhaqanka inay xaqiijiyaan doorka haweenka ee kuraasta dhuman. Haweenku waxa ay ku baaqayaan in la ilaaliyo qodobada heshiiskii 17-kii Sebtembar, gaar ahaan qodobka shanaad kaasoo hubinayay ka qaybgalka haweenka ee kuraasta labada aqal. Ugu dambeyn, waxay haweenka Puntland bogaadinayaan habmaamuuska doorashada oo u dhacay si nabad ah, dowladnimo iyo kala dambeyn ku dheehan tahay. Sidoo kalena haweenku waxay codsanayaan in la tixgeliyo qoondada haweenka dhammaan iyo dhammaan haykalka siyaasadeed. Mahadsantihiin. Bulaha Toofiq.